سمروكي ومي ضبي سحركي بحيو سماتي سمركوكي ومي ضبي سحركي بحيو سماتي سمروكي ومي ضبي سحركي بحيو سماتي مذبان مطان غربي waxay hordhac u tahay hadallada ka soo yeeray hooyooyinka qaaliga ee gobolka Hawdal iyo caasimadda ay u tahay Boorama boqolaal iyo boqolaal kamid ah hooyooyin ayaa soo buuxdhaafay halkan saacadii hore saaka iyaguna gabi ahaanba kamid aysan inay helaan wada qaybsi dowladnimo oo la sinaado waxayna ku raacsiin dhawaaqii dhawaan ka soo yeeray dhalinyarada gobolada galbeed ka Soomaaliland sidoo kale waxay meesha ka saareen in aanay jirin kala daadsanaana beesha Samaroon ee degta gobolada galbeed ka Soomaaliland ayna yar iyo weyn kamid aysan yihiin sidii ay meel uga soo wada jeesan lahaayeen ayahooda mustaqbal meel anfacda qaar kamid hooyooyinka oo iyagu halkaasi ka hadlayay waxay hadaladooda u dhignaayeen sidan diraya madaxweynaha Muuse Biixi baan fariin u dirayaa dhirigelina waxa way madaxweyne ku xige madaxweyne ahaanta kama aad helin gobolka sanaaga waxaad ka heshay awdal maantana dacar bay ka daacayaan waxa dhacay saami qaybsi waxa laala wax gobolka awdal kaaga soo hagaagay ma jiro haatan baa la bixiyaa ma aanan aragno inamadayada qalin jabiyay waa kuwa iska fadhiya adiguna ku waagi waa adiga askarta u diray ee meel walba shaqo ka siiyay waxa way gobolkan awdal riciyad buu kugu qabayaa gumaysi haatanna daayar baa u kacday dadkii aad gumaysanaysay baa wax fahmay ka u yar iyo ka u weyn maanta waa wada qalin joog qalin baa lagu dagaalamayaa xoog laguma dagaalamayo qalin baa lagugu muquuniyay saami qaybsiga awdal kaama daba fadhiisanaysay xaq bay u leedahay adoo la baryootamay haddaanad keenayn cidi kuma soo dooranayso waxa weeye annaga xaq u leh kumana doonayno wax daba fadhiya oon dawarsanayno ood ciise iyo annaga iskugu kaaya feer xagto iyo gadabuursi iyo ciise iyo gabooyaa tira ma yaala meesha tii soomaaliya dhisay waa awdal tii maanta diidayna waa awdal ilaa aad cadaalad keento wax allaale wax kaa soconaya iyo wax allaale wax laga aqbalaya ma jiro haweenka iyo caruurta iyo dhallinyarta daayarta waxaan leeyahay maanta mustaqbalkiina raadsada mustaqmalkiina raadsada waxa weeye godo badan ood geysatay way jirtay waxaan ku dhaafaynay waxa weeye dowladnimada nabadda nabaddii hadday kaaga dartay maanta cid ku daba fadhiisanaysaa waxa aad wadaa ma jirto cid ka haybaysanaysaana ma jirto waan leenahay oqolyahan waan leenahay odayo waan leenahay dumar waan leenahay dhallinyar kuwa shan jirkaa kugula dagaalamaya qalin raalli ahow xaarka iskaga biya waxaad la cabaadaysiin anigu waan bukaa bulshooy anigu waan bukaa bulshooy waxaan u bukaa baddi iyo eribodkii bogtayda haddaan la dayin bulshada soomaaliland bogtayda haddaan la dayin bulshada soomaaliland anigu ka baxayee ogow anigu ka baxayee ogow beesha Samaroon meel wallay joogta mashriq iyo maqrib waxaan u sheegayaa lixdii goobood ee la xayiray maalintii la xayiray in annaka raganimada yada hoos loo dhigay waxaan ognahay dhallinyarta yada in aan annaku 30 sano cagta hoosteeda ku haynay maanta se waanu fasaxnay maanta annaku dowladda laba nin oo siman baan ahayn maalintii laba nin oo siman maanta maxaa sarraysiiyey annay hoosaysiiyey low iyo caddo baaraas buu dhigtay caalamka lama dhigto Samaroon unbaa laga qaadaa $50 oo lacaga caruur iyo ciroolo wuu kadeedan yahay dekad buu samaysto wuxuu ihi daa hoosta geli eeraboot buu samaysto daa hoosta geli laba naagoodoo la wada qabaa laba dirac loo wada iibiyaa sidaa unbaanu ahayna wax kaloo dhulka jiray ma jirto maanta se odaygii duqee daba raacsanayaa baasha toor la geynayay maqsin baanu ku xidhnay haddaan Samaroon nahay hoosteedaan gelinay waan siidaynay cimrigooga allaha dheeree meeshuu ilaahay gaarsiiyuu gaarsii halkii aad ka bilowdaan baan ka bilaabaynaa reerkan aan sheegi aan jaarkanahay gobonimo waa diinda dadnimo waa diida soddon baan inugu wadnay shanadood intiiba waad ka baxdeen kaayagu cagaagnaan maayo kiinuna buudxidhan maayo dib baanu ugu soo noqon dib baa la iskugu soo noqon wixii nool adduunyada odayaashiina halkaasay ku xidhmaan waa nin iyo nasiibkii guul dambana ha naga sugina faad dambe ha naga sugina booshaasi yahudaha u doonta maca salaama
مصبح الدولة دي سياد بروحها بقصة عررتي وحايا هاي ورشادي دين على قسم ايات قصة عررس وح كلمة هاين انا كان قرار ما لازم ارحدا ايربورك ايقوان حدا دكدا ايقوان انا قلنا ساسا كو عرنا ديك بان والي بلا ديك ان منو نين دادا ديب ستو حورا كو عمنو نين كو ادبرت بس افسان ايسا منو نين اي حورا ايقا نقاضر ايدا واد بانو لانو حوق بانو لان هاي ما تروان شقي سمي او وحبانو ايسا ما نتينا وحبانو ايسا نوانو مدونون لابان بانو هاين لابان يهد ايسا دين نقو ويدنا ما تروانو كالقونا دول بانو لان هاي اواد بانو لان حورا نلا وحكستان ايسا نوانو كابحنا الكا قاو وحن تاقير سن هاي اون عدير كو تاقيرنا dhalinyarta gobolka awdal ka soo jeeda iyo sal iyo gabiley dhamaan waxaan u jeedinayaa qurbajoog iyo qolqoljoog ba dadkayaga gadabuursi inay meel mid ahaatay wada maraan oo inay kala baydbaydin codkana waxa bixiya waa haweenka iyo dhalinyarta nin walba codkaaga hayso beesha dhexe hadii ay leedahay gobolada galbeedku macna nooguma fadhiyaan annaga ayay nagu hurdaan dhulka annaga ayaa nabada keenay iyagu nabada ma hayaan dadkani ma aha dad lagu ciyaaro waa dad taariikh leh oo ka soo jeeda adal markaasi waxa weeyaan waxaan cod dheer kula hadlayaa dhammaan dadka iyagoo dhan inay mar walba sidaa ahaadaan oo isku tiirsanaadaan oyna kala baydhbaydhin halkaa maanta ay mareen ha maraan ayaa lahay ageernaa dhallinyaradayada waxaan doonnaa odayada 80 jirka ah ee saami qaybsiga ducada ka soo qaatay inay dib isugu noqdaan ayaa ka rajaynaya ilaahayna bogooga burcu isku mariyo mowqafkoogana isqaadsiiyo oo isqaabilaa mar ilaahay ka baryaya ilaahayna uu naga saaro kala maxayda qaybsanaashta iyo kala daldaloolka anagu hannay hooyadii iyo dhallaankii waa dadka ugu cod badan ee ugu doorasho badan ee ugu hawl badan odayaasha ka ugu badan hal mar buu ku soo ridaa oo iska fadhiistaa hadduu doono jaad ku dulfuree ma socodeeyo annagaa codayna annaguna waxaan taageersanahay dhallinyaradeeda galbeedka ee gobolka awdal saamigii dalkanu ku lahaynu kama hayno waxaan rajaynaynaa doorasha inayna ka dhicin gobolka awdal ilaa saamigeygaan helno maalintii muuse biixii la dooranayay lixdii subaxnimo ayaan soo ka lahay anoon caanayo biyo midna la bixin kowdii habe dharaarnimeen ka hoyday hooyaa wax doorataa dhallinyar baa wax doorataa halkan waxaan ka sheegayaa inaanan ku jirin doorashada sanadka dhacaysa inaanan ku jirin haddaanu gobollada awdal iyo salal nahay waxaan ka hadlayaa dhallinyarada maxay haydaanay intaas oo dhan cabursanayd waanu sii daynay maanta haweenka hooyooyinku aad bay u xamaasadaysan yihiin haddaanu hooyooyinka galbeedka nahay aad baan u xamaasadaysanahay dhibaatadana haysata darteedna waan u xamaasadaysanahay saaka haddii la keeno sanduuqyada kuma rido kamana hadlo shaqana kuma lihi guryahana ugama soo baxayo muuse bixi taa dhegta ha ku hayo dowladda soomaalilana cid u dhisani gobolka awdal uma dhisna gobolka awdal yaa waxay u dhisan tahay cid baa u dhisan tahay haddaan dhabar iyo dhuuqsanayoon dhabarka gaabinayoon soomaalilan dhisaayey maanta waan ka baxay dowlad soomaalilan oo la wada leeyahay ma jirto hadday dowlad soomaalilan oo la wada leeyahay jirto maxaa dekedayo eriboodha ka furay bariga soomaaliland oo dhammaystiran maxaa dekadeeda maxaad ay awdal iyo salal xidhay ilaa garoonkeegii maxaa xidhay dowlad asalan baa jirtee dowlad soomaaliland oo misaysanay ma jirto waan diidnay waana ka baxnay dowladda asalan hayaga dhalinyarta ah ee maxaan ku dhaahdayay soo jeediye raygaas saami qaybsiga iyaan raacsannahay waxa weeyaan annagu hadday oday tahay iyo hadday islaan tahay iyo hadday wiil tahay iyo hadday gabadh tahayba rayga ay dhallinyarteedu soo jeedisay iyaan ogolnahay oon raacsannahay wax kalena ma ogolin afar madaxweynaha dowladda soomaaliland soo maray afartaabay nagaa dhisnay maalin walba waan oradnaa waan aasaasnaa waan la hagaajinaa maxaa dhacay waxba laynagama soo qaado meel walbaan galno albaab walloon furno waa laynaga xidhaa waxa weeyaan dee haddaan awal layna raran jiroon awr ahayn maanta rarkii waan dhignay waxa weeyaan annagu waan dhignay waxa weeyaan soddon sanan cagta hoosteeda ku jirnay waan ka baxnay alxamdulilah waxaa noo kacay dhallinyar caruurteedaan taageeraynaa awlaaddeedan annagu raacsannahay waxa weeyaan odayadaa uqaashayadu way mahadsan yihiin ilaahay haysku hayso waafajiyo oo haysoo golaysiiyo ayaan leenahay annagu waxaan taageersannahay dhallinyarta mana rabno doorasho inay ka dhacdo uma fadhino inay doorasho ka dhacdo hadduu moodaya inuu keligii wax maamulo wax walbaa leenoon qabsan karnaa waan isku filannahay adduun ilaahay u na siiyey waan kornay maanta ma yarin maalintii dowladda cigaal la taagay ma nihin maanta aad baan u ballaadhanahay maanta aad baan u ballaadhanahay wax walba waan qabsan karnaa
annaga dekada furanayna annaga meel gelinayna annaga shaqaysanayna oo garanayna sida loo shaqaysto waxa weeye wadanka laga dhargay ee cashuurtiisa guriyaha lagu dhisto waa gobolka awdal sa u dhantahayba ee lagu dhisto ee lagu qaado shandadaha habeen kasta shandad lacag la qaado halkee laga hela laga ma hela duweyna ma dhiibayna hadeedii wadankayga ku dhisanayna ma dhiibayno doorashana ma galayno dibta baa noogu talagalin baan leenahay anaga xana xaga ka salaamaya meel kasta ee Soomaali joogto anaga hadda samaranahay waxba kuma qabno dawladda la sheeg waxba kuma qabno waxba kuma qabno xaar baan codka ugu ridinay imiga ugu nuridi mayno hadii saami qayb salaana sameeyo aan ugu ridayna hadii la noo sameeyo ugu nuridi mayno midnimo midnimo la idinka baahan yahay inaad mid noqotaan oo idaan la idinka la labalabayn war anagu ree awdal baan nahay asalan duugoobin baan nahay ergada soomaali baan nahay samaanta ku waa ciseeyee xumaha iridka u xidhaanahay saamiga iyaga haddaadna sii waydo cid kuma baryayso tanna kaama lihiin iyada awdal ku dhistay hadday awdal ku dhistayna dawlad keligaa noqon maysid haddaan hadhna inaana dawlad noqonay naftaada u sheeg habeen keliya tacala kuu taagnaan maayo dhammaan waan israacnay ree awdal baana la yidhaa haddaadna sii wayda saamiga iyaga cid kula soconaysa iyo cid wax ku qabanaysa ma jirto caruurta baa israacday cuhraana israacay odayaasha ku imanayad afka u buuxinaysana hayso ma rabno dhalinyar baa noo kacday allaa noo daayo rawaa mid ku kalena maaha waa kiun waxa weeye maxay ahdaanay dhalinyarteenna kii jaamacadda ka soo baxay iyo kii iskuulka baxay iyo kii waxbartay iyo kaa waxbaranba hay wada taariirayaan taariifkii way ka baxeen gobolkooda wax ka qabsanayaan way shaqaysanayaan maanta guur baan joognay guushaa wanu ku taagnaano shaxfi ciishqi magaalada buurmeya xarunta gobolka awdal